boqor mudow ma doonayno koonfur inuu qaso, mana ka yeelayno. Soomaaliland haddii uu soo xaliyo walaahan waan jecelnahay, haddii intuu soo xaliyo wanaag uu u soo sameeyo sistamka uu ku socdo waa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Soomaalida waxay tiraahdaa calool waxay ku bakootay laguma baahanto. Koonfur iyo waqooyi markaan kala nahay, nin ree koonfureedoo intuu tago waxaa inta ka tago waqooyi qasahaya ma jiro, balse soomaaliga ugasheeda isku keenkeeda ee koonfur ka shaqaysaa. Waxaad moodaa marka ree waqooyi walaalaheen ninka ka imaada inuu wax qas anaga inuu waxna qasahay wax halaynhay baan u aragnaa. Boqorbuur mudow waa nin fiican, dhagtaan ka aqaanaa, ma hor fariisanin, nin si dowlad badanna soo dhisay, wax badanna ka soo shaqeeyey, hadalladiisana meelo badan iyo wax badan soo maray weeyo. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nin baa wuxuu yidhi kacbada xaggeeda carabta naga jirto, kacbada ilaahay baa naga jirta, ma hadisa kacbada ahayn carab waan iska jari lahayn. Muxuu u keen muxuu leeyahay dhibaato annaga Soomaali xaggaana dhibaataan ku qabnaa. Ninka hadduuba ka imaado ama Dubai la yiraahdo ama Sacarabu ka imaado la yiraahdo, annagu suspect iyo shaki badan ayaan ka qabnaa. Boqorka haddii uu Soomaaliland ka imaaday oo wakiil Soomaaliland uu yahay keligii ma ahe, boqorro badan baa jooga, waasi badan baa jooga, nabadoono badan, rag ikhtiyaaro badan baa jooga, asoo oo garabkiisii dadkiisii wato inuu noo yimaado oo wixii la tabashayna uu sidaa ku xaliyo, magac bay noo tahay. Haddii uu ayaga ka soconoo carab uu ka socdane, hadee shaki baan ka qabnaa oo inuu carabi annaga wanaag nagama dhexe, xiriir nagama dhexeeyo, inuu carabihiisi iyo wixii uu watay iyo sistamka hadduu ku watayna waa ma aqbalayno oo waxaan ogolnahay ma aha. Ina Soomaali kubad lagu ciyaarane ma doonayno. Soomaali isku keenkeeday iyo xiriirkeedii isku soo dhaweynteedaan rabnaa, kala fogeynteeda ma doonayno. Meesha xamarna waa meesha Soomaali iskugu yeeri lahaa, isoo soo dhaweyn lahaa. Boqorku wuu yimid, xamar uu yimid, dad buu la kulmay, koonfur galbeed buu tagay. Koonfur galbeed haddii uu u socday, koonfur galbeed koonfur ay ka tirsan tahay, dad Soomaaliyeed baa lasoo xaaqay, hantidoodii lagu xadgudbay, guryahoodii iyo reerkoodii deganaa waxoodii af lasoo afduubay, si ay Sacuudiya dadka yeelahayoon kale lasoo yeelay, waa lasoo qaxiyay intaa la keenay. Arrin dhib ah oo dhacay weeye, maamulka Soomaaliland bay u taallaa. Haddii uu ayaga uu ka socdo boqoradiisii iyo garbihiisi dadkii ahaa iyo maamulkii iyo ayaga oo socdo dhibka ka ba'ahaya hadday imaadaan, waa okay, waa ku qanacsannahay, raalli baana ka nahay. Haddii uusan ka soconin, timir lafaa ku jirta weeye. Boqorbuur mudow ma doonayno koonfur inuu qaso, mana ka yeelayno. Soomaaliland haddii uu soo xaliyo walaahan waan jecelnahay, haddii intuu soo xaliyo wanaag uu u soo sameeyo sistamka uu ku socdo waa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Hadda xilligan maanta la taagan yahay, Soomaaliya siyaasad hartanaha ka jiro oo doorasha ka jirto. Siyaasiyiinta ninka siyaasiga ah oo kursi u dagaalamahay ee wax ka raba Soomaaliya, baabkiisa waa leen buu leeyahay, waduu leeyahay. Ninka boqorka eene leen buu leeyahay. Waxaan ka doonaynaa oo keliya boqorbuur mudow inuu Soomaaliya saa u dhacna koonfur u qaso ma rabne, wixii uu ku socdo inuu caddeeyo. Wixii uu ku socdo inuu caddeeyo. Meeshan hawiyana ma laha, dirna ma laha, daarood keligiina ma laha, waa Soomaaliya idil baa isla leh waddanka. Anuu qabiil qabiil waxa ma sii dhexgelayo, laakiin dad Soomaalinimada hadday ku deeqi weyda jifi kuma deeqayso. Waa inay Soomaalinimada ku deeqdo, waa inuu calanka Soomaaliya ku deeqo, waa inay madaxda Soomaaliya horusocodkeeda ku deeqdo, waa inay siyaasadda Soomaaliya sidii ay Soomaaliya hor ugu socon lahayd oo xalaha caqabadaha uga gudbaheed waa inay ku deeqdo. Laakiin haddaad farsamo kala wadato ma ka aqbalayno. Xamar buu joogaa, hadduu xamar uu joogane nalogu yeero iyadoo maamulka dowladdii wax aan wada jirno, wuxuu ku socday iyo sistamka ku socdaan uu noo caddeeyo. Sababtu ay tahay waxaan ku hormariyay calool waxay ku bakootay laguma baanto, ma doonayna in kubad lagu ciyaaro Soomaaliya siyaasadeeda. Boqorka waxaan ka rabnaa wixii uu ku socday, haddii Soomaaliland iyo Soomaaliya heshiiskeeda uu ku socdayne waa u baahannahay gacmo furan ku soo dhaweynaynaa. Wixii tabar eena waan la qabanaynaa, hadday dhaqaale noqoto, hadday aqli noqoto, wanaag waan garab taagannahay oo Soomaaliland wakiil ka yahay oo ka socdo heshiiskii Soomaaliya iyo Soomaaliland uu ka socdo. Haddaysan ahayn oo qaab siyaasadeed uu ku socdane, hanoo caddeeyo wuxuu ku socdo, inuu boqorka noo caddeeyo yaan u baahannahay. Waxaan ognahay inuu Dubai ka imaaday, waxaan ognahay Soomaaliland in asaga inay xurgufa dhex martay, in la xiray, inuu waddanka musaafiris kaga maqnaa, haddana uu yimid macarab baa soo adeegjisatay
qorada aan iska hayne oo wadanka Soomaali ku ciyaareysa miyuu ka socdaa hadoona ma garanayno anaga kireen boqorka waxaan ka rabnaa wixiisa inuu cadeeyo intaas aan ka rabnaa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo.